abgaal iyo habar gidir wax la yiraahay jiray ama cali iyo aydiid siyaasad ah oo shaki dadka oo aad ugu jiroon la isaminaynin abwaanada aan ka baqin waxa kamid ah maxamed gacal hayo oo waliba midan ka daran oo wixii hees soo jiray inuu sanu akaan la rabaa kibido ilhamad aasmaan siyaasi oo ugu caansana maxay heesaha hadder socdo hadda aan kaga soo qaado kooxda hiddo ay qaado kale heesta hooyo kale aniga erida sameeyay laxankana u sameeyay ku gaardi aniga sameeyay al shabaab geed sarafuul ama god dheer qodo oo gunta hoos ku dhow ana lacanka u sameeyay al shabaab geed sarafuul ama god dheer qodo gunta hoos safariiso geeski aad u dhaqaaqdaba gantaa gooryaale ageebaad geli maanta abwaanada kaala qayb qaadanaya yaa kamid ah abwaanadii hawshaas u istaagay oo aan ka baqin oo maxuu ahaayey mithaal abgaal iyo habar gidir wax la yiraahay jiray oo maaragtay ama cali iyo aydiid siyaasad ah oo shaki dadka oo aad ugu jiroon la isaminaynin abwaanada aan ka baqin waxaa kamid ahaa maxamed gacal hayo oo maalintii koowaad oo aan bilownay hawshaas isagoo 8 nin ay la socoto iskuiska maanabolio meesha hadda maanabolio iskuiska aan makarafoonada ku xiranay 8 nin iyadoo la socoto noo imaaday maalintii labaad oo aan bandhigga ku qabanaynay muxaadarada MBC guriga MBC hortiisa aan ku qabanaynay maxamed gacal hal nin baan la socday 8-7 kale waa ka hareen waa yacni shakiga jira muxuu ahaa maxamed gacal hayo la markoobo ahay allah u naxariisto usoo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah